سديد بل سبتمبر سنت كاستا او مالين استاي داتكا نافذ ادونكا او دان يالا كحوسي قد هان دالكا سوماليا مناسبة لكو حساي مالان تنافذ ادونكا او يها قابن قابدي وزارة دهان رابطة كونفر قلب سوماليا واي باهاكو قيب غلاي لمان داتكو قوبا باهي اگار كا قدوميا ارركا نافذ كونفر قلب سوماليا هانوكو مده ورده بلشد رايد کا قدوميا شقاله رايد کا كونفر قلب سوماليا هلوانو كترسن برما کا كونفر قلب سوماليا اگا سمه قود وزارة دهان رابطة كونفر قلب سوماليا وزير كوزارة دهان رابطة يهور مرين تحقوق الإنسان كان كونفر قلب سوماليا انكورانتي ويبا مناسبة كوهذا لها نوكومة ده مسؤولين تي لك عزومي مالين تا عالمي غا نافذ أدون كا نافذي كالي عادي غايتي يبا ما يكترو هايا تن مالين إلا إغنا بدار مهايت ساس أت حنون مالغي ميو هاي حنون باهد يو مال عرقو هاي حنون حقوق ديو مال تحقيريو هاي اما انباهن نا داد كن ميو آها داد إلهي أبورو ديو داد بنا آدن أو داد حقوق لو حقوق ديو الليين اندي لتحقيري لانكاست انو استحقيري لكو بلاو هير دقمو هير قبل هير فدرال هير او استيد لامان تيو مسؤولين تي ميكو قصدي اني داد كن سجار عرقت قال لينك لهذا سيسين كوار قبتان داد كن باهيا قار قاو مركلير ويبا مهيم اني يكومين نغدان arimaha shaqaaleysiinta arimaha waxbarashada arimaha siyaasadda arimaha caafimaadka intaba way taawiyaasay hoblan dhamaystir wala inni la ku bilaa laakiin way barjeena insha Allah oo ilaahay inni oo isiin walbadan ku faa'iido doontan saaso kale siisin ku warqabtan geek isin araga haytan way bu maalin gooni isin singe anin qaadatan inni geek shireed yalla isin latin maalin walbi latin laakiin geek lana isku koy way buwa ini ising meleray sanad wulb geek haato ising kulantan wala lan kulumahayn wayba wayba farxad wiigninga horta ini si wasaaradi tin sin garab surunta geek xafladu sin qabtay sin kula geeb galay meenashana wayba sheegayse ini qorsho la sin ku hel hada dadkan da surumeen dhon baahi sheegan baahideeda gudbiidi ini walakin ku qabado muhiim ah hoy ilaahay rajay ilaahay ku rajayna unina weelo doona insha Allah ilaahay nawaafiji qof walba baahid inta la surmi u soo shiree ismus ku hadalana dad walaale baahi gaar ah qaba ku hadalay marka way rajeynay inuu insha Allah baahidaas gaarka isin qabtan may leeray wal ku qabado doon isiin anas ertan geek leelanas koy xafladun leela ku qayb galay wal shar tabay may anashame dadka gaar way baan aragayna qof ku duwan bulshada meelas roogd laakiin ma ah aranta saas ma ah dadka bini aadanka iska dhah dhaganyin qof walba baahi oo qaba laakiin baahiyan qof ka markaasay qaba yaan astayas in ismaana la ka dhawaago maana baahida sagabaleer ma ku duugan qof ka kale may la raayo bulshada lama deey may baana daliil aan aha may goobada koraana madaxweena may daliil aan aha anoo sagoone maana aan in target gidaysane waan magaajay in maana in dhawaan madaxweena Hirshabeel ay hay jiisa yaa jiisa marka may siin tusaase in email bisiin ku reebanaayna dalka may buuha title kan ka sareeyo goobada kartaan agaasimeyala nagada kartaan madaxweynin nagada kartaan may nagada kartaan may la raayso agoonyahan oo barfsoor oo may la raay bulshadana faa'iideeyo nagada kartaan macallinka nagada kartaan sanad dugsiyeedka hada markuu bilaawdo kulay waxaan filayaa inuu bilaawday in arday badan oo ku daro sidoo kale wasaaradda waxbarashada hidaayada tacliinta sare ayadana waxaan ka codsanayna sanad dugsiyeed walbo in arday konton ama ilaa iyo intay awoodaan oo ay soo gudbiyaan in ay waxbarasho loo geeyo runtii gudoomiyaha gudiga oo dadka baahiyaha gaarka qabo iyo dhamaantiin waxaan idin ka codsanayna in arurtiini aad ku dadaashaan in aad waxbartaan runtii qofku wuxuu baahidu uu qabo wuxuu baahi oo baahidiisi waxay goyn kartaa in uu wax barto dadka waaweyn ayagana waxa jirto inay bartaan farsamada gacanta way baran karaan waxbarashada dhowr qayb ay u kala baxdaa laakiin waxaan idin ka codsanayaa anoo magacaygi iyo ka xilbanaanada aan afkoodi aan ka hadlaayo
in caruurtiina aad ku dadaashaan waxbarasho. Wasiirka wasaaradda harabta Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwo Fahima Umar Ali ya ADA ku hadalay maalinta naafada adduunka oo ay ka beeganta 8 December. Waa maalin aad iyo aad hortaan ii taabanayso. Waxaan ogahay qiimaha ay leedahay waxa ay tahay waayo sida la socotaan meeshaan ka imid qofka bini'aadanka ah xuquuq ayuu leeyahay laakiin idinka xuquuq gaar ayaa leedihiin dad waxa tihiin halgamaa ah dad ku soo dhiwaatoway oo dagaaladii ku nagu jiraan ku dhaawacmay waagii la soo maray qax lagu soo dhibtooday waa dad aan abaal anaga Ilaahay subhanahu wa ta'ala umba awalkiina gudi kara anaga ma gudi karno inaga waxa idinka codsanayaa in niyadiina horti Ilaahay subhanahu wa ta'ala aad ku xirtaan qof bini aadan maanta baahidiina ka inuu buuxiyo ma jiraayo maanta Ilaahay baa buuxin kara laakiin anaga hadaan nahay mas'uuliyadii dawladda Koonfur Galbeed waxaan dadaal ugu jirnaa inaan baahiyihiina oo gaarka ah oo weli muhiimadda xuquuqda aad leedihiin way badan yihiin xuquuqdu aan leedihiin laguma soo koobi karo halkan xuquuqdana waxaa ka mid ah sida wasiirka ka dhawaajiyay ma ahan qofkii inuu wax barto shaqeeyo meel walba uu tagay bilays kasta uu ka shaqeynayo xataa xuquuq uu ku leeyahay waayo waxaa leedihiin meelo gaar ah aad fadhiisan kartaan meesha aad galaysid ama xafiiskaaga waa inuu meel kuu gaar ah oo musqushiisa awooddiisa adiga aad u leedahay aad geli karti inay ahaato laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mar walba ku xirnaano aan baryadiisa hayno in Ilaahay uu asiga garabkayna nagalo idinkana noogu ducada noogu kaalmaysiin waayo waxaan Ilaahay noo dhiibin annaga ma samayn karno anika wasiir ahaan dadaal waa wadaa meel walba idin garaaca laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhahaa Ilaahay oo wixii khayrka nawaafuji wixii shar ah naga dhaqaaji Deero Xasan Keenan warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.